أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرودا وركي قدن بي يوا صباح نمي قميس أخذ بحساسي أي ناصر سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي الدنبي لما دحويني هوري صوما عليا محمد عبدالله فرماجو لغو عدسدي علمه أوكي إيبي يدال شعب الصومالي يدور لقى عصري إن إيميل وقصوا ذا جستان مدحوينا وقت وكذا ماذا فرماجو إن محمد عبد الله فرماجو أودلن يرى الصومالي أو جاريس إلا شنكون أودلن يرى هايسي خرسودي أو جو أسكري يدل كاسيري تريا حدنا أي صوب حيان وربحنا كل الدوان أو شيء جيا إن لقو قصبي كطيبقل كدقال كسعود الدولة دارس كأه إيتوبيا أو جماديس شعب كيد جداس إيتوبيا واقيان قرن يدن بيو كلا أو لدي كأه بني آدني مدا وحاكو واجب أحقف كست أو صومالي أه لهنا دمير ودني نمو يمد بني آدني مو إن أيو استاغان دادال كست أو لقو صوبت بادين يدن يرداسي أوبت كينا أه عدو قلو قعنجليي وحاسي داسي يري أبشر بقاري قدو ومية كوحيقين كوباد ايه قره اقل كسره سيكا استباها اهاتي ومدى صوماليا دايو اغو باقي ان قبي اهام بدب لو سوعيلي عيال كاسي حوغان الله سارو ان فرماجو وميل كوشيغو عيال كي اوكا ايبسدي دل كاسي ريتريا سيكا استباها اهاتي مدحوينا وقتي اوكا دعاي ايال فيليا مرهدي وحيلكا كتاغو وعيال كاسي ميل كوشيغو وايو ان محكمد لسو تاغو dina akala ururka al shabaab oo war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii bacad weyn soo na bandhigtay sawir cadeynaya inay dib ugu la wareegeen saddex maalin ka hor ayay ahayd markii la shaaciyay in Saadiq John oo halkaasii ka qabsaday ururka al shabaab afayeenka kooxda al shabaab sheekh Cabdi Casiis Abu Mus'ab ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay dagaaladii ciidamada dawladda iyo kuwa al shabaab ku dhex maray deegaanada bacad weyn qeycad iyo sabeena gowrac Abu Mus'ab ayaa sheegay inay jab xoog leh gaarsiiyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee weerarka ku soo qaaday isla markaasina ay dib ula wareegeen deegaanada bacad weyn oo 7 kilometir u jirta magaalada Wasil afayeenka al shabaab ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada weerarka ku soo qaaday ay garab ka helayeen diyaarada uu sheegay inay leedahay dawladda Mareykanka sida uu isaga hadalka u dhigay wuxuuna tilmaamay in kooxdiisa ay awood u yeelatay inay iska difaacdo wuxuu intaas ku daray inay qasaaro xoog la gaarsiiyeen ciidamada dawladda isla markaasina ay dhaawac iyo dhimasho gaaraya ilaa 70 askari sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii Abu Mus'ab ayaa sheegay inay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay ku qabsadeen hub iyo gawaari ciidan inkastoo aysan jirin ila madax banaan oo xaqiijinaya seegashada ururkaasi Al-Shabaab sida ay dad goob joogayaal ay u sheegeen warbaahinta ciidamada dawladda ayaa hadda ku sugan saldhigga ciidamada 22aad oo wax ka yar 3 kilometir u jirta deegaanka Bacaadweyn halka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi sidoo kale garabkii kale ee ciidamada dawladda ee weerarka ku qaaday qeycad iyo sabeena gowrac ayaa weli ku sugan goobihii ay Al-Shabaab kala wareegeen waxayna dhowr jeer iska difaaceen weerar ugu yimid kooxdaasi wararka ugu dambeeya ee deegaanadaasi naga soo gaaray ayaa sheegaya in wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo senator Cabdi Qaybdiid ay shalay galab gaareen deegaanka sabeena gowrac halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada galmudug si kastaba ha ahaatee sawirro ayay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab isla markaasina waxay caddeeyeen in ay goob weyn iminka haystaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dagaalku dhexeeya Saciid Dani iyo wasiirka tirsan fila Soomaaliya ayaa cirkis ku shareeray wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah Twitterka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wasiirkani oo la og yahay inay fila Soomaaliya inta badan gadaal ka taagan tahay ayaa weerar xoogan ku qaaday Dani wasiir Jamaal oo ka mid ah wasiirada sida weyn ugu dhow madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu yahay musharax u taagan tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay dalka ka dhacdo 10 Oktoobar 2020ka Jamaal ayaa sheegay in madaxweyne Dani uu dib u dhigay shaacinta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya isla markaasina uu qorsheynayo inuu faragelin xoogan ku sameeyo doorashada xildhibaanimada ee ka dhacaysa Puntland sida uu hadalka u dhigay maadaama uu yahay musharax madaxweyne Saciid Dani waa inuu faraha kala baxaa dhammaan arrimaha la xiriira doorashada oo uu si degdeg ah u joojiyo faragelinta arrimaha guddiyada farsamada doorashada mar dambe aamusnaan kuma daawan karno faragelinta qaawan iyo dhaawaca loo geysanayo dimuqraadiyadda iyo kalsoonida maamulka Puntland ayuu wasiir Jamaal ku yiri qoraal uu soo dhigay barta Twitterka Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu saameyn ugu yeesho una farageliyo doorashooyinka ka dhacaysa Puntland odayaasha beelaha wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ayaa dhammaantood muujiyey walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay
wax isdabamarinta cagajuglaynta iyo faragelinta uu wado saciidani hadalkan ka soo yeeray wasiir jamaal ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo loolan adag oo u dhexeeya xildhibaanada taageersan madaxweyne farmaajo iyo kuraastooda ay taallo deegaanada Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo saameyn xoog leh ku leh doorashada xildhibaanada deegaanada Puntland Saciid Dani ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu meesha ugu saari lahaa xildhibaanada taageersan madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo ee ka soo jeeda Puntland kuwaas oo 4 sano ee la soo dhaafay ka shaqeynayay danaha madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday farmaajo wasiirada kale ee sida weyn u taageera farmaajo isla markaasina kuraastooda xildhibaanimo ay taalo Puntland waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdullaahi Bidaan Warsame iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim si kastaba ha ahaatee Saciid Dani ayaa qarash badan ku bixinaya wasiir Jamaal in uu marnaba ku soo laaban kursiga xildhibaanimada qaranka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dagaalkooda ayaa iminka cirka isku shareeray waxaana laga dareemayaa filla Soomaaliya iyo Garowe musharax madaxweyne Abshir Aadan Feere oo dalka dib ugu soo laabtay musharax Abshir Aadan Feere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu dareemay soo laabashadiisa musharax Abshir Feere oo dalka ugu maqnaa howlo shaqo ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyay halkaas musharax Abshir Feere oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad in uu xilka ku guuleysto dalka Soomaaliya musharax Abshir Aadan Feere ayaa aaminsan haddii uu hoggaanka dalka qaban waayo haddii uu arko qof u qalmo xilkaasi inuu la shaqayn doono isla markaasina garbihiisa u buuxin doono Abshir Aadan Feere ayaa 15 sano la soo dhaafay daaha gadaashiisa ka maamuli jiray siyaasadda dalka laakiin markaani waxa uu go'aansaday in uu banaanku soo baxo si uu dalka u samata bixiyo musharax Abshir Aadan Feere oo ah shaqsigii meel saaray beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha iyo safaaradaha degan xeerada xalane Abshir Aadan Feere ayaa si weyn loogu xasuustaa in siyaasadda dibadda iyo amniga Soomaaliya uu si weyn u gilgilay Abshir Aadan Feere oo ah siyaasi caan ah isla markaasina beesha caalamka ay si weyn u taqaano maadaama uu ka difaaco beesha caalamka khalalaasaha iyo dhibaatada ay ku hayaan dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu sameyn doonaa kulamo gooni gooni ah asiga oo la shiraya beesha caalamka siyaasiinta Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan si kastaba ha ahaatee dib ayaan ka soo tabin doonaa kulamadiisa siyaasadeed ee uu ka wado magaalada Muqdisho Abshir Aadan Feere ninkii dalka iyo dadka samatan bixi lahaa maanta Muqdisho ayuu ku soo laabtay waana laga dareemay soo laabashadiisa gudaha magaalada Muqdisho dhinaca kale wararka naga soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda uu ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu si gaar ah u dhex maray ciidamada nabad sugidda Doolow iyo kuwa dowladda ee ka howlgala gudaha degmadaasi sida ay warbaahinta qaar u sheegeen dadka deegaanka wararka ayaa sheegaya in israsaasaynta labada dhinac oo muddo socotay uu ku dhaawacmay taliyaha ciidanka nabad sugidda Doolow oo lagu magacaabo Xasan Cibaad iyo hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac balse mar qura ayay dadka deegaanka ahi dareemeen xabad laysla dhacaya xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay haatan degan tahay waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay shaqaaqadaasi weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo la xiriira iska hor imaadkiisa dhaliyay khasaaraha si kastaba ciidamada dowladda ayaa inta badan dhexdooda isra saaseeya waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo qaarkood soo gaara dadka rayidka ahi ee lagu kor dagaalamay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.